gobolka saaxil ayaa saaka shir isugu yimid xafiiska gobolka ee magaalada berbera halkaasi oo kala soo qayb galay barasaabka gobolka saaxil iyo waliba xogayaha dawladda hoose suhayb maxamed cali shirkan ayaa uqaasho oo gori halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay in si guud loo ilaaliyo nabadgelyada maadaama la gelayo doorashooyinkii isasaarka ahaa uqaasha oo iyagu iska soo xulay laba xubnood oo halkaasi uga hadlayay ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan ay ku taageerayaan xisbiga kulmiye doorashooyinka soo socda ictiraafkii soomaaliland ee muddada la rajaynayey oo kaabiga soo saarmay waxaanay sheegeen in ay si gaara u taageerayaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse bixi cabdi iyaga oo ku tilmaamay geesi isagu xilligan hiray cadowga soomaaliland ee doonaya in dalkan aan la aqoonsan ahay marka shaqaalaha dowladduna eedee cuqaashuna waxay ka shaqaysaa waa nabad iyo hadiibadaba ilaalinta nabadgelyada ninka caaqilka halka waxaan isugu nimi hawlo waxa weeye is saaran doorashada baa inagu soo foole si nabadgelyada iyo si doorashada loo gelayay doorashada marka hore waynu gelayna nabadgelyadana waynu ilaalinaynaa mar haddaynu nahay inagu cuqaasha waxaynu nahay xukuumadda xusbiga kulmiye ee talada haya waynu la shaqaynaynaa harana waynu la shaqaynaynaa maantana waa shaqaynaynaa insha allah muuse bixina wuu soo noqonayaa waa guuleysanaya insha allah kuwa kale tartamayaana waa waxa weeye waa inamadeenni dimuqraadiyad baa lagu tartamayaa waxa lagu tartamayaa waxa weeye waa far iyo cod ninkii de laga helaana wuu iska qancayaa xagga ilaahay baana de ka qoran tahay waxa weeye ciddii loo qoray insha allah isna waxaanu ku rajaynaynaa haddaanu xusbiga kulmiyeenahay waxaanu galeynaa tartanka waana guuleysanaynaa waxa weeye aqlabeedda u weyn ee inaga haysana kulle waynu da yara saxnay inaynu da isbaraarujino oo ismuujino yaa loo baahan yahay waxa weeye inaanay wixirin haddana de inagu xusbigeenin walba de meeshii isu ku dirirayaa waxa weeye waxaanu ku dirirayna aynu doonaynaa ictiraafka waxa weeye soomaaliya ka qaylaarsiiyey ee masar ka qaylaarsiiyey ee halkaas saaran madaxweynuhu gaadhay caalamku isku haysto inuu intaa yar istabak raaciyo inoo dhammeeyo qabyo cusub oo dambe umaynu baahnin saynu ugu celinaynaa waa sidaa iyo cadowgeeni oo waxa weeye ninkaasi uu hiray oo uu hiray waxa weeye aynu ku taageerayno baryahanba horta been baa gobolka saaxil wareegaysay been been fakatayna horta run ma gaadho waxaan idiin sheegayaa in uqaashii gobolka saaxil horta waa kuwa maanta halka fadhiya ee xafiiskii laga xukumaya gobolka saaxil waa kuwa maanta ku fadhiya ee ku shiraya guddoomiyihii gobolkuna uu nagu hogaaminayo dadkan maxay ahayd ee xusbiyada mucaaridka meelaha aan wareegaysanayay waxay ka been sheegayeen cuqaasha gobolka saaxil oy lahaayeen annaga inala socdaano oo afkii ciise afkii gobolka saaxil cuqaashooday ku hadlayeen horta waxaanu leenahay beenaalayaal weeye kumay hadlayn afkii maxayda gobolka saaxile afkii gobolka saaxil cuqaashii ku hadlaysa waa kuwan maanta halka fadhiya dadkana annagaa matalla cuqaasha gobolka saaxil yar iyo weyn waa xusbiga kulmiye weeye cidda meelaha wareegaysa ee dadka beenta u sheegaysana raggii reeraha xukumaya waa kuwa halka fadhiye nin waliba gurigiisii buu dub ugu noqonaya maxay ahayd iminka boorka ka jafaya oo dub u gelaya dadkiisuna waa wada kulmiye kulmiye aanaynu wada nahay weeye ha nagu habsaamina baanu leenahay ha ku habsaamina baan leeyahay cuqaasha gobolka saaxil waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayne raggii maxay ahaydey reeraha isku hayay ee reeruhu ka amar qaadanayeen ee reeraha loo daba fadhiisanayay dowladoodii iyagu way soo intaasi kadibna barasaabka gobolka saaxil cali cabdi cabdilaahi calcase ayaa cuqaashaasi kula dardaarmay inay isku xidhnaadaan ilaaliyaan nabadgelyada guud maadaama doorashooyinkii isasaarka ahaa ay fooda inagu soo hayaan iyo weliba ololihii ballaadhnaa ee ka soo horreeyey jibteen kulankii aanu idinku baaqnay haddaad tihiin cuqaashii gobolka saaxil waa runtiino dee duruufaha aad ku shaqaysaan waan iska garanaynaa talabaad gobolkeennu wuxuu dheer yahay dee duruuf gaar oo waa gobol cimiladiisu kulushahay marka inta badan idina waxaa laga yaabaa inadeen aad ku kala maqantihiin reeraha iyo danaha iyo aad ka shaqaysaan ee ummaddaadu haysaan mar horeo intii aan gobolka yimid waynagii mar horena halkan ku kulannay maalin walbana
ragayna kamid waan wada shaqeynayo waan isaragnaa ama hawla xafiiskan idin kaga xidmaha ahaato ama hawla kale oo aynu deegaanada ka wada shaqeynaba ha ahaatee kulli is arageenu qof qof iyo laba laba iyo saddex saddexba ma kala maqnina waa intaa waan wada joognaa tan maantana kulli waa sidaad ka warqabtaan idinla ka mas-uuliyiintiiga horeysan ay idin kala hadleen maanta xaalad baynu gelaynaa xaalad doorasho ayaa waddanku gelaya doorashadaasoo runtii ay ku tartami doonaan saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray iyo toddoba urur oo ku soo biiray tobankaasi oo saddex ka mid ahi ay u tartamayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa saddexdii xisbi ee hore jiray toddobada ku soo biiray marka lagu darana tobankoodaasibana waxay u tartamayaan inay saddexdii xisbi qaran ee waddanku yeelan lahaa inay ku soo baxaan doorashadaasi runtii doorasho hawl yar maaha ilaahay marka koowaad waxaan ka baqaynaa inuu si nabadgelyaha inoogu dhammeeyo idina waxaad ka mid tihiin qeybta koowaad ee nabadgelyada ka shaqaysa ayaad idinkuna tihiin sidaa daraaddeed kulankeennu maanta wuxuu daaranaa doorashada inta idinkaga aadan oo ah nabadgelyada iyo wacyigelinta iyo dadkii aada matalayseen ku noolaa gobolka saaxil sidii aad uga shaqayn lahaydeen ta labaad dase aada sheegteen inagu waxaynu ka tirsannahay xisbulxaakimka kulmiye waxaynu mar labaad ku dadaalaynaa inuu soo baxo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan waa muuse biixi cabdi iyo maxamuud xasan sacad saajin wasiirka ganacsiga iminka ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu usoo saaro mar labaadna inaynu soo saaro xisbigii kulmiye oo uu mar labaad ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee waddanka insha allah uu yeelan doono ayaynu ka shaqaynaynaa dhowaan buu ololihii noo bilaabmi doonaa haddii alla yidhaahdo inta ka horeysana waa sii faarumaysigii kolley hawlihiina waa iska bilaaban doontaan haddii alla yidhaahdo innaga oo aynu ognahay maanta duruufta iyo xaaladda sida ay tahay haddana sidaas baynu insha allah wayn wada shaqayn doonaa warwarna idinkama qabno horena waa day u shaqayn jirteen maantana waa tii oo lasii labanlaabayo ta muhiimadda ahe koowaad waa in doorashadaasi nabadgelyay noogu qabsoonto nabadgelyadana cidda gacanta ku haysay marka laga yimaado xukuumadda ee garbaha ay ku duulaysay ahayd kala shaqaynaysay nabadgelyada shaah macali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada berbera maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibra optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka daha balaas